waan ku salaamay saaxiib meel walbo o aad joogtid kusoo dhowow barnaamijka falanqaynta siyaasadda caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawatid mara caddashow qaybtan waxaan ku falanqayn doonaa macluumaadyo ay ka mid yiheen iskahorimaadka dhanka xuduuda ku dhex maraya daalibaan iyo ciidamada dowladda iiraan erdogan intii xukunka u haya dalalkii ay isqabteen kuwa ay iminka doonayaan in heshiis ay kala gaaraan macluumaad gaar ahaaneed oo ku saabsan xaqiiqooyin badan oo aan doonayno inaad ka ogaato doorashooyinka dalka turkiga kahor inta aanan loo dareynin maalinta biri ah maxay dhallinyarada turkiga u diidan yihiin inay u codeeyaan rajeb tayyib erdogan kahor doorashada turkiga ogow xaqiiqooyin badan oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka dalka turkiga arrimahaas oo idil ayaan qaybtan ku falanqaynayaa daqiiqadaha soo socda insha allah soo dhawaada mar kale kadhib aragtidaada qodobka kusoo jiirtay la wadaag saaxiibadaada aad baad umahadsan tahay wararkii ugu dambeeyey haddii aan soo koobo iskahorimaad ayaa waxa uu dhex maray ciidan ka tirsan daalibaan oo dalka afghanistan ah iyo ciidanka ilaalada xuduudda ee dalka iiraan sida lagu waramayna xadka labada dowladood ayuu iskahorimaadkaasi uu ka dhacay ma jiro macluumaadyo ku saabsan waxyaabaha rasmiga ee iskahorimaadka keenay laakiin madaafiic ayaa muuqanaysa inay labadi dhinac ee isweydaarsadeen ilaa gelinkii dambe ee shaley ayaana xiisadan ay ka jirtay xuduudda afghanistan iyo sidoo kale dalka iiraan wasiirka arrimaha dibadda ee dowlada ruushka <muchimus> wuxuu ku dhawaaqay in ay sii wadi doonaan inay la shaqeeyaan dalka turkiga xiriirkoodana sidiisa u sii ahaado kadib doorashada dalka turkiga ka dhaceysa saacadaha soo socda sidoo kalena dowlada ruusha waay ku dhawaaqda inay ka hortageen gantaalo dhowra oo la doonaya in lagu weeraro magaalooyin dhowra oo ka tirsan gobolka kremia iraan waxay soo saartay mid kamid a gantaaladeeda ridada dheer gantaalkan waxaa loogu magacdaray khaybar waana mid ay walaac ka muujinayaan qaar ka mid ah dowladaha reer galbeedka ee dagaalka kula jira dowladda iiraan ugu dambeyntii dowladda ukraine waxay u baahan tahay afartan iyo sideed diyaaradood oo la sheegay inay yihiin kuwa casriga ah ujeedadana waxaa la sheegay inay tahay haddii diyaaradahaasi ay helaan inay dib ay u qabsan karaan deegaano dhowro ciidamada dowladda ruushka ay ku sugan yihiin ukraine waxay wixi weysay gacankuhaynta magaalada baaqmuud ruushka waxa uu doonayaa hadda ciidankii vagner ee lagu qabtay magaalada baqhmuud in laga saaro oo durbo waa la bilaabay halkaasi ciidamo rashiyan ayaa la geynayaa ciidamada fagnerna waxaa la sheegay in loo dari doono kheyrson iyo sidoo kale ee gobolka lagu magacaabo zaborogia

laakiin dowladaas iyadaaba haysato afartan iyo sideed ka mid a diyaaradaha dagaalka ee f ix yo tobanwaxyaabaha ka soo kordha guud ahaan arimaha caalamka barnaamijyadeena kama marnaan doonaan oo diirada turkiga oo kaliyama saari doonno insha alla waad mahadsan tahay maxay dhalinyarada turkiada ugu codeyn la-yen erdogan intaanan eegin kusoo dhawow xaqiiqooyin ku saabsan dalka turkiga iyo doorashooyinka kahor intaysan bilaabanconniyamn dalka labaad ee ugu ciidanka badan gaashaambuurta nato oo ay ku nool yihiin siddeetan iyo shan milyan oo muwaadiniin turki ah sidoo kale codeynta natiijada ka timaada waxay hogaamin doontaa qaabka loo maareynayo xiisadaha ama xasanadaha dhaqaale ee ka jira gudaha dalka turkiga iyo sidoo kale isbedelka guud ahaaneed ee siyaasada arrimaha dibada ee ku imaanaya caalamka haddii uu guuleystay erdogan ama hadii uu guuleystay kamaal kale jidar oglo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda ruushka ayaa goordha warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay dowlada ruushka inay la shaqeyn doonto madaxweyne kasta oo kusoo baxa guud ahaan doorashada wareega labaad ee dalka turkiga oo saacado kadib ka bilaabanayso codeynteeda guud ahaan dalka turkiga sidoo kale turkiga isaga oo xaqiijinaya ammaankiisa dhanka xuduuda ah waxa uu bilaabay in uu xiro xuduudda uu iiraan uu la wadaago dhagxaan tiro badan ayaa la bilaabay in halkaasi lagu xiro waxaana lagu waramayaa inuu doonayo dhammaystirka dhowrka kilomitir ay xuduud ahaan ay e wadaagaan iiraan iyo turkiga oo hadda ku dhawaad sagaashan kilomitir ayaa lagu waramaya turkiga dhagxaan inuu ku xiray waxaana uu inu doonayaa inuu dhamaystir laba boqol afartan iyo shan kilomitir oo xuduud ahaan iiraan iyo turkiga ay wadaagaan ujeedada laga leeyahay waxay tahay dhagxaanta halkaasi lagu xirayo in dhinacyada iiraan iyo afghanistan maadaama xuduud ay ku dagaalamayaan aysan turkiga usoo gudbin iyo sidoo kale adkeynta ammaanka guud ahaan maadaama turkiga saacado kadib looga dareerayo doorashooyinka guud ee wareegga labaad ee madaxtinimada dalka turkiga xaqiiqooyinka cusub e, aan doonayo inaan kula wadaago waxay tahay in ka badan lixdan milyan oo ruux ayaa lagu waramaya inay isdiiwaan geliyeen oo ay codeyn doonaan wareegga labaad ee doorashada wxa ku jiro malaayiin dad ah oo dalka dibadiisa kasoo codeeyey ku dhawaad laba milyan codod ah oo dalka dibadiisa ayaana ilaahi iminka la tiriyey sida guddiga doorashooyinka ee dalka turkiga ay sheegeen boqol sagaashan iyo kow kun sideed boqol sideetan iyo shan sanduuq ayaa la dhigi doonaa in ka badan sagaal boqol oo goobood oo ku yaalla gudaha dalka turkiga guddiga sare ee doorashooyinka dalka turkiga ayaa sidaasi ku dhawaaqay waxay doorashada bilaaban doontaa

uhiiliya qarniga iyo turkiga cusub sidoo kalena e, raaca ama ay da ay, ay aynu e ka tarjunno rabitaanka muuqdo ee baarlamaanka doorashadii dhacaday afar iyo tobankii bishii may oo ay codadka ugu badan ama xildhibaanada ugu badan baarlamaanka xisbiga erdogan iyo saaxiibadiisa ay heleen maxaa ka saaciidaya madaxweyne erdogan inuu ku guuleysto wareegga labaad ee doorashada wargeeska washington bost oo kasoo baxa dalka mareykanka ayaa waxa uu leeyahay erdogan wuxuu si caqli gal ah oo uga faa-iidaystay hoos udhaca awoodii siyaasadda arimaha dibadda ee maraykanka waxaana uu keenay inuu dunida magac ka sameeyo dadkiisana ay jeclaadaan wuxu ku dhaqmay siyaasad madax barnaan oo ay dani ugu jirto dowlada turkiga iyo guud ahaan shacabka wuxuu saaxiib uu ka dhigtay dowladda ruushka maadaama maraykanka uu dareen waayay amniga guud ahaan ee dalka turkiga تركي غانا وكو قصبان هذا إنو أمن جيسا وكفكرو وحا وكا قوليستي كوحيه مرايكن كادا قالاها بادان إستاق إير هير قلبايت كبا يكو بحينا حدود دالك سوريا لغو أبوري لنا دونا يين لغو قلق القليو أمن جا قودهان يا دالك علي الدمرتاش وانين ورشا دالك تركي ما دادا علمي غا سياسة دا يو كادا غا جا معادة سود كورالينا يا دالك كا واشنطن بوستا يو لاهر لي وحا ويري مدحوين الرجب تايب إردوغان danayn la-aantii mareykanka ay danaen waayeen amniga guud ahaan ee dalka turkiga waxay ku qasabtay inuu soo iibsado nidaam difaaceidka s afar bool ruushkana saaxiib uu ka dhigto kana furto wadamadii kale ee reer galbeedka dhanka barina uu aado wixii ka dambeeyey afgambigii dhacay e july aaku toakii waxaa aada usii kala fogaaday is-aaminaadii erdogan iyo reer galbeedka waxyaabaha keena inay sii kala fogaadaanna waxay ahayd dhanka maalgelinta iyo dhaqaalaha oo xukuumada erdogan si weyn reer galbeedka ay ugu weerareen reer galbeedka waxay doonayeen inay turkiga iyaga u hoos yimaado dhaqaalaha ay ka kabaan waxyaabo badan ay sameeyaan waxsoo saarkooda gudaha hoos loo dhigo oo dhaqaalo lagu kabo si marwalba amarka reer galbeedka uu kaga shaqeeyo gudaha dalka turkiga laakiin erdogan waxuu qaatay siyaasad taa ka duwan waana midda keentay inay isqabtaan marar badan isaga iyo maraykanka cali de mirtash oo maadada siyaasada ka dhiga jaamacada south corolina waxauu leeyahay kamaal kale jidaar lama barbar dhigi kara erdogan inkastoo fursad uusan helin haddana bilowgii ololaha doorashada qaar ka mid a saaxiibadiisa ayaa waxay aaminsanaayeen ninkan in uusan karti lahayn kaladaadkuna uu u nugul yahay taasina ay keentay in dad badan ay ka shakiyaan sidoo kale kamaal kale jidar muuqaallo laga duubay ayaa aada loo loogu baahiyay baraha bulshada si gaar aaneed waxa uu leeyahay cali demirtash ninkan labada sadar ee ugu horeysa heesta calanka turkiga xitaa iskuma toosin karayo taasi badelkeeda taageerayaasha erdogan waxay u muuqanayaa dhankooda in ay doonayaan in erdogan mar kale uusoo laabto dhanka dhallinyarada marka la eego laakiin erdogan waxaa lagu waramay in halkaasi aada loogu gelgelay oo looga awood badan yahay mar walba si aad u noqoto ruuxa hela ee wararkii ugu dambeeyey ee doorashooyinka dalka turkiga kamid noqon saaxiibadeenna anagana waan dadaali doonaa insha allahu tacaala waxaana kugula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaan doorashooyinka dalka turkiga waahagaag markaana aynu eegno macluumaadka kusaabsan marka la eego doorashada dalka turkiga ee saacado kadib ka dhacaysa ee guud ahaan magaalooyinka waaweyn ee dalka turkiga waxaa muuqanaysa reer galbeedka warbaahintoodii isbedel weyn inuu ku yimid gaar ahaan aragtidii ay ka qabeen doorashada dalka turkiga markii hore dictaytirnime ayay kushabadaynayeen madaxweyne erdogan laakiin hadda xaalku sidaa ma ahan oo wax walba waa isbedeleen madaxweyne erdogan waxu leeyahay wax walba sidii loogu talagalay ayay usocdaan wuxuu dadka ka dalbanayaa inay goobaha codbixinta yimaadaan xilli hore انت حكمك كو هيا اردوغان افر ميل ايو فرقلين كو سمييي وا سيريا او فرقلين كو سمييين عيدن ساقو شيقي ان كو حا حسا هل كاسا اي كو دين ابابل امن الدراء او كرانا دولة دا تركيغا وحو فرجلين فرقلين كو سمييي دلك عراق هل كاسا او شيقي يكو حا كردينتا sidoo kale azerbaijan iyo libia ayuu faragelin ku sameeyey madaxweyne erdogan inta xukunka uu hayay dowladaha halkaasi ka dhisan ayuuna taageeray maadaama dhibaatooyin ay ka jireen dalkooda waxaa la is weydiinayaa marka maxay dhalinyarada turkida qaarkood ay u diidan yihiin madaxweyne erdogan markaaynu leenahay dhallinyarada turkiga waa kuwa sanadka nasiibka u yeeshay inay ka qayb qaataan codaynta ka dhacaysa ee guud ahaan dalka turkiga kuwaasoo markii ugu horeysay codkooda dhiibanaya soona dooranaya madaxweyne qaarkood waxay qaan gaareen aaunid yotoakii markii madaxweyne erdogan la doortay kadib qaarkoodna waxay qaangaareen oo nasiib ay u yeesheen inay codeeyaan waana kuwa u dhexeeya daahaan ideed yo toailaaadeiyo abaatan sano jir waxaana ay qaangaareen iyadoo madaxweyne erdogan oo keliya uu hogaaminaya guud ahaan dalka turkiga ku dhowaad lix milyan oo dhallinyaro ah ayaa sanadkan codkooda dhiibanaya erdogan wuxuu sameeyey ballanqaadyo cusub kuwaas oo u u ku soo jiidan karo dhallinyarada dalka turkiga isaga oo u ballanqaaday kuwa doonaya in ay guursadaan in dowladda ay siinayso lacag dayn ah lacagtaas oo gaaraysa ilaa iyo boqol iyo konton kun oo teelle oo lacagta dalka turkiga iyadoo wax dulsaara aanan la soconaya dhallinyaradan ay iska magi doonaan lacagtaasi waxayna lacagta bixinayaan laba sano kadib guurkooda weliba waxay ku bixin doonaan muddo afar sano ah sidoo kale erdogan wuxuu u ballanqaaday dhallinyarada kuwa doonaya ganacsi inay sameeyaan in dowladda ay taageeri doonto oo lacagdayna ay qaadan doonaan sidoo kale arinta ugu muhiimsan ee dhallinyarada u balanaada erdogan waxay taay marka waxbarashada la joogo inay dhalinyarada halmar fursad uheli doonaan inay iibsadaan mobiada qaaliga smartphoneka iyo combutrada oo aysan la socon canshuurta dolada tusaale ahaan marka laga hadlayo e, waxyaabaha electroniga e, ah ee aaa lagu farsamayni gudaha dalka turkiga waxaa laga qaadaa canshuur aad u tira badan mobilada oo kale marka mobilka laga keenay dalka dibadiisa

madaxweyne erdogan sidoo kale wuxuu dhalinyarada u balanqaaday inuu siin doono adeeg internet oo lacag laaana bil walba oaargo internet sia waugu bartaan marka la eego gawaarida ka timaad dalka dibadiisa markaa u oooladiadkyiiin turkigaaa inkabadan un oo dolar waaana sabab u a sida la sheegay in lagu dhiirgelinay waxsoo saarka gudaha dowladana halkaaslacag badan ay ka samayneyso sidoo kale marka waxaa jirta ballanqaadyo dhallinyarada e ay u sameeyeen kooxaha mucaaradka dhallinyarada turkida marka iyaga oo aanan weligood arkin madaxweyne erdogan mooye qof kale iyo iyaga oo doonaya in isbeddel doona uu ka dhaco guud ahaan dalka turkiga ayay dhanka mucaaradka u janjeersadeen waxaanaay doonayaan inay isbeddel arkaan hogaamiye ka duwan erdogan haddii waddanka uu qabto sidee ayuu turkiga noqon doonaa muaaradka waxa lagu waramaya halkaasi marka inay soo jiidasho a ka samaynayaan dhanka dhallinyarada xitaa warbaahinta qaar dadka mualiliintwaeyi erdogan dhanka dhainyarada aad ayaa looga xoogay mudoyin gu dabey maadaama qaarkood marka shaolaaan ay yiiin ayaa dhalinyarada muaradk waay u balanqaadeen inay sha abuur tiro badan usamayn doonaan mustaqbal wanaagsan in loo dhisay ayaa sidoo kale loo efiyey waxa ugu horeeya ee dhallinyarada lagu soo jietay dhanka mucaaradka marka la eegana waa shaqo abuurka iyo mustaqbalkooda oo la wanaajinayo sidoo kale waxa ay mucaaradka ku soo jiidanayaan in ajaaniibta tirada badan ee ku sugan gudaha dalka turkiga ay qaateen dhammaan shaqooyinkii ay dhallinyarada turkida qaban lahaayeen sidaasi daraaddeedna muddo sanad gudahooda laga saari doono dalka turkiga ajaaniib tiro badan si ay dhalinyarada fursad u helaan oo ay dalkooda kaga shaqaystaan ballanqaadyadaasi ayaa ugu waaweyn erdoganna sidoo kale ballanqaadyo ayuu sameeyey sidaasi daraaddeed waxaa lagu waramayaa madaxweyne erdogan dhanka dhallinyarada in aada looga baqanayo in laga jiitay dhallinyaro tira badan madaxweyne erdogan inta uu joogay siyaasadda guud ahaan madaxweyne ama ra-iisal wasaare uu ka ahaa dalka turkiga waxay isqabteen dalal tiro badan hadda wuxuu doonayaa marka dalalkii ay isqabteen inuu iska haliyo dhammaan muranada kala dhexeeya si gaar ahaaneed waddamada gobolka waxaana uu qaatay siyaasadda arrimaha dibadda ee ku salaysan zero problem yacni wax dhibaata inuusan kala dhexaynin dalalka kale ee gobolka